بسم الله الرحمن الرحيم. يا بعد عبد الله برنامج كان مقفلا غندو نوحا كامل نغندونا وهورو كينياتا يا حسن شيخ محمود وحي هشيس كوغارين مجالدا نيروبي عريقة دالكا سيكينيا كوبي تمام قضب ايا الاسلام بلغي محاي كوبي تمام قاسي قضب ايهين عنو ايقو دونا وربحن يدعوه ارمها لحريدة وانو برنامج كان إذا كوغوسو قد بين دونا برنامج كان عن كفلان قيان دونا نبوه قادم مريكن كو ايا سوين لوغا سودو ياي سومالي لان وانو ايقو دونا وربحن يدعوه ارمها لحريدة وانو برنامج كان كوسو قد بين دونا برنامج وريد كان ينسودو كل كفلان قيان دونا كونا فاقدي دونا قدبادا ايا كوكال ايا دابات دونتان او قيب كي هاي محا حلقان كتاقان magalaha ugu xunna waa kuwe magalada caasimadda Muqdisho amni daradu soo dhawaada qodobada ayaa falanqeynay faagaad ku sameyn doona halkani waa nuxurka wararka legray muqaalkan oo shirgiray adigoo la wadaagaya saaxiibadaada Xasan Sheekh oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu madaxweynuhu kulan la gaatay Uhuru Kenyatta heshiis 19 qodob ka kooban ayay isla meel dhigeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya Xasan Sheekh iyo Uhuru ayaa warmurtiyad wada jir ay ka soo saareen wada hadallo ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya wada hadallada ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu maanta Kenya ku tagay waa shalay tuye casuumaad rasmi ah uu ka helay dhigiisa dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta kadib wada hadallo ay yeesheen ayaa labada madaxweyne isku raacay 19 qodob oo la xiriirta xoojinta xiriirka labada dal qodobadaas ayaa waxa ugu weyn in labada madaxweyne ay dib u xaqiijiyeen inay ka go'an tahay dagaalka ka dhanka ah argagixisada waxa loogu yeero si loo markaas xaqiijiyo guul laga gaaro waxayna fareen hay'adaha amaanku labada dal inay isku xiraan dadaaladooda ku aadan dagaalkan si loo xaqiijiyo amniga iyo ilaalinta muwaadiniinta labada dal warmurtiyadka ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada madaxweyne isku raaceen in dib loo bilaabo duulimaadka shirkadda Kenya Airways ee Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan si waafaqsan heshiiska adeegga hawada ee labada dal ee loo yaqaano BAZA kaas oo dib u eegis lagu sameyn doono Soomaaliya iyo Kenya ayaa sidoo kale isku raacay in la fududeeyo sarana loo gaado iskaashiga ganacsi ee labada dal iyadoo Soomaaliya loo furay inay suuqyada Kenya u dhoofiso kalluunka halka Kenya ay dib u bilaabayso dhoofinta gaadkii la geyn jiray Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan Kenya ayaa sidoo kale ogaatay in mas'uuliyiinta wada ama wata baasaboorada diblomaasiga ah iyo kan adeega dadweynaha serviceka ee Soomaaliya ay visa Kenya ku helayaan 8-4 saac gudahood marka ay ka codsadaan online-ka laguna siiyo garoonka iyadoo aan wax lacag ah laga qaadin waxay sidoo kale labada madaxweyne hoosta ka xariiqeen in dadka wata baasaboorka shacabka ee Soomaaliya si degdeg ah visa Kenya ku helaan iyadoo la door markaasi doorbidaayo in lagu siiyo 10 maalmood gudahood ah Xasan Sheekh iyo Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale isku raacay in dib loo furo xuduudda labada dal si loo fududeeyo dhaqdhaqaaqa shacabka labada dal loona xoojiyo ganacsiga iyo badeecadaha ee ka dhexeeya labada dal madaxweyne Xasan ama labada madaxweyne ayaa sidoo kale faray gudida wadajirka ah ee labada dal ee JCC inay ku kulmaan Muqdisho August si ay u wada hadlaan isuguna raacaan arrimaha danta ee ugu wada jira labada dal sida dhaqdhaqaaqa amni waxbarashada beeraha ganacsiga dhaafsiga xogta sirdoon caafimaadka tababarada dhinacyada kala duwan ayaa markaas qayb ka ahaa waxyaabihii la baahiyay ama warbixintii labada dowladood astaamahooda sida wadajirka ugu soo wada baxay Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaana markaas uu ka koobnaa ilaa iyo 19 qodob waxaana uu ka soo baxay magaaladaasi Nairobi waa hagaag waxaanu eegi doonaa markan barnaamijkeena iyo qaybaha kale daawadayaal
mareekanka dhabba u qaaday ayaa si weyn u farxad geliyay Soomaaliland. Soomaaliland oo ah jamhuuriyad iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ayaa soo dhaweysay xeerka difaaca qaranka mareekanku ee golaha wakiiladaasi mareekanku wax ka beddel ku sameeyeen si la isku waafajiyo xiriir difaac oo dhex mara Soomaaliland iyo mareekanka iyo xeerkaasi kaga degsan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Soomaaliland ayaa lagu sheegay inay Soomaaliland si weyn u soo dhaweynayso wax ka beddelka lagu sameeyey xeerkan oo la ansixiyey Khamiistii markaasi aanu soo tagnay. Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay soo dhaweynaysaa ansixinta golaha wakiilada Mareykanka ku sameeyeen xeerka ogolaanaya in wasaaradda arrimaha dibaddu ay sameyso cilmi baaris iyo ka warbixin xiriir amni ammaan oo ay yeeshaan Mareykanka iyo Soomaaliland ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay. Xeerka ayaa markaasi sahlaya in Mareykanku iyo Soomaaliland ay yeeshaan wada shaqayn la xiriirta in Mareykanku iyo xulufadiisu helaan albaab ay ka galaan Geeska Afrika si looga hortago joogitaanka Iran ee gacan ka cadan. Sidoo kale ujeedka laga leeyahay xeerkan ayaa ah in laga hortago saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha la dagaalanka argagixisada, tahriibinta dadka, xayawaanka iyo hubka sharci darrada ah. Waxay sidoo kale la sheegayaa inuu xeerkan keeni doono horumar dhanka ganacsiga ah. Wakiilka maamulka Soomaaliland u jooga Mareykanka Bashiir Goodo isna qoraal soo saaray ayaa soo dhaweeyay ansixinta xeerkan, wuxuuna golayaasha sharci dejinta Mareykanku ka codsaday inay ka gacan geystaan dhaqangelinta xeerka ay ansixiyeen. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa aqalka wakiilada iyo odayaasha inay dhammaystiraan hirgelinta tallaabooyinkan wax dhisaya, sidoo kalena ay wasaaradaha arrimaha dibadda iyo difaacu kala shaqeeyaan cilmi baaristan oo waqtigeeda ku qabsoonta. Waxay horseedi doontaa horumarinta xiriirka Mareykanka iyo Soomaaliland ayaa la yiri. Ansixinta xeerkan ayaa yimid kadib safarkii uu madaxweynuhu maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ku tagay Mareykanka bishii Maaj ee sanadkan, waxaana la filayaa in labada dhinac ay dhowaan kala saxiixdaan heshiisyo la xiriira dhinaca amniga iyo diblomaasiyadda. Si kasta oo xaaladda noqoto, Soomaaliland ayaana bayaan dheer ka soo saartay oo ay ku lafaguraysay arrimahaasi iyada oo ay aada u jeexjeexday arrimahaasi. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahayna ku biir daawade oo ka mid noqo daawadayaashii saaxiibadii nagu xiran. Maxaa ka taqaanaa daawade meelaha ugu amniga xun caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Amni darada ka jirta Muqdisho xooggeeda waa laga bilaabaa markaasi Marinaayo ilaa Hotel Tawfiiq. Xaafadaha gidiga kale ma jiro ama waa laga soo bilaabo afaafka hore ee shabeellada dhexe ilaa waddada 30-ka. Si kale haddii aan kugu sheego waa Kaaraan, Yaqshiid iyo Hiliwaa goobaha ugu daran. Saddex dhibaato oo culus ayaa halkaasi ka jirto, waxaana xaqiiqa ah in booliis nabadsugid ayaa geeladhaan dadka aysan waxba ka qaban karaynin. Waxaana maalin kasta soo aasi doonaa macallin, arday, dhaqtar, hooyo, cunug iyo qof kasta oo qiimo leh. Maalin kasta wariyaasha way tagi doonaan, wayna soo duubi doonaan qoyska tacsida oo oynaya. Booliiskuna waa arki doonaa waa ma arki doonaan, balse kamu dhacaan in ay wax ka qabtaan. Wax badanna waa la eedi doonaa, balse ma mudna eeddaasi dhibka iyo wax sabab u ah. Waqooyiga Muqdisho waxay saldhig u noqotay qof kasta oo dilaa ah, askari kasta oo baxsad ka ah dowladda. Dowladdu waxayna markaasi ku dhow yihiin inay isku dhigmaan dadka shacabka ah iyo kooxaha tuugada ah. Dhammaan kooxahaasi burcadda ah oo isticmaala maandooriyo kasta waa fakad, ma tegi karaan goob aan halkaasi ahayn, mana jirto wax lacag ah oo soo galo ilaa ay dad dhacaan. Waa meesha keliya ee maganta iyo gabaadka u ah kuwa dadka dila, dadka dhaca, mararka qaarna kufsi geysta. Askariga booliska kuma dhaco inuu aaggaasi tago, haddii uu tagana isaga iyo qofka shacabka ah waxay laga cabsi og yahay ka shacabka ah. Waxaana in la badbaadiyo u baahan booliska. Markii waxba laga qaban waayey kooxahaasi, waxaa abuurmay ciyaal weero oo markoodii hore loo aasaasay in xaafadaha tuugada.